dadkii dhaqaalaha ururinayay u ururinayay soomaa maxaa dadka garbaciisa dhibaatadu ku dhacday meydka dibadda yaalay dadkii la xasuuqay dadkii hantidooda la boobay in la soo qabtay oo booliska jabuuti uu maaragtay booliska jabuuti uu maaragtay uu guray uu xidhay uu qabtay uu mesaajaradoodii iyo u raacay facebookyadoodii iyo meelaha ay dadka contactigii sida iskula xidhiyeen loo raacay oo lacagihii iyagoo ururinaya xitaa la qabtay in hal wasiir oo ka damqadeena waa aniga idiin sheegayo golxad loo listay marka maanta marka kuwa hargeysa tegay ee wasiiradii ma dhaban bay qaadeen ma khadra ismaaciil ka duday usoo hoynayaanay muuse biix ugu tegeen maxay ka dooneen dee maxay ka dooneen bal noo sheega dadka waa in la simo cadaaladda waa in la simo waxa weeyaan haddii meeshan adduunkan aad arkaysiin sadbursi iyo maaragtay kala sarrayni ka jirto sadbursi iyo kala sarrayn annakiibaa sisirnay oo kala sadbursannay oo kala sarrayno marka haddii ilaa dowladihii jaarkana iyo dadkii dhibaatooyinka ku dhaceena loo kala sadburiyo oo loo kala la kala sarraysiiyo dee waxaan ka aamusi karayna ma ah kama xumin inaad dad la caawiyo annaku laakiin habas ahaato jawaabtii garba ciise la siiyey ayaa meesha taallo jawaabtii dowladda jabuuti ka soo baxday ee garba ciise la siiyey baa meesha taallo marka wasiirada iyo ganacsatada iyo dadka maaragtay abaabulka ku jira ee maanta tegey iyo ciidamada tegey marka waxa noo cad in ay maaragtay somalilandna loo helan yahay oo maaragtay garabjoogeega iyo taageeradeeda iyo gargaarkeega dee awalba waan ogeyn in maaragtay ay meesha kaliya somalilandka nooshahay ay jabuuti tahay kolka laga reebo dadka ganacsatada ah ee reer somalilan ee iska ganacsaday xaquuqdoodii iyo xaqooga rito laakiin dowladdu meesha ay taa kula ka hesho ee qalab ka hesho ay simineera ka hesho ay ka hesha maaragtay agab iyo wax walba dowladda somalilan in ay tahay jabuuti xitaa ciidamada mushaharkooga inay jabuuti laga bixinay marka waxa noo caddaatay maanta annaka oo xanuun nagu hayso annaka dadka la caawinaya ee reer somalilan ee shacabka xanuun naguma hayo laakiin waxa xanuun nagu hayo dadkii dadkaa la mid ahaa ee masiibada ku dhacday ee la xasuuqay dadkan dad baa ku dhacaye dadkan waa lasoo weeraray weliba dad baa soo weeraray in dadkii loo jawaabi waayey oo qofofkii dhiigu ku jiray ee wax yar inuu ururiyo doonayna loo maaragtay la xidhxidhay la qaqabtay waxaan ogeyn dhallinyar mutadawiciin inay sameeyaan doonayay oo meydka si loo soo aaso ama gurmad u baxay oo xuduudaha jabuuti inay ka tallaabaan la doonayay in lasoo qaqabtay uu booliisku ku soo wada qabtay maanta waxaan arkaynaa wafdi heer sare ah oo uu wihiib ka mid yahay ninkii fuaad xidhay maxamed jaamac ninkii ciise laayo uu ka mid yahay ninkii jandaaranka hayse daheeye ee maaragtay mamaasan uu ka mid yahay ninkii wasiirka arrimaha gudaha uu ka mid yahay ilya yuusuf muuse dawaale uu ka mid yahay oo rugta ganacsiga wax ku daray ma naqaan waa kii walaalkiiba de sidee dad ugu hadli loo golxadka loogu lisanayay maanta waa in yuusuf muuse dawaale golxadka loo qaato oo la bireeyo ninkaa nin saaxiibbaan ahay buu ahaa oo aan maaragtay xushmad badan iyo ixtiraam badan iyo wax badan u hay laakiin siyaasad baa dee jiidayso oo kolba dee la galaysa maaragtay meel la galayso dadka garba ciise lagu laayay waxaa ku jiray ilma adeeradii ruma edooyinkii dubriyaashii adeeradii gacalkii intuba way ku jiray dee waxa weeyaan maxaa la dhahaa gurmad iyo dhaqaale ururin iyo yaboh dhaqaale iyo garab joogsi iyo wafti loo diro iyo ka hadal midna waa laga waayay maantana waxaad arkaysiin in wafdi culus oo maaragtay intaa la eg loo diro somalilan oo dhukii ay dhibaatadu ka dhacday dee soo siyaartay ummadda reer jabuutiya waxaan leenahay weliba ciisaha sirtuu la yidhaaho war ka kaca ka kaca wax nii yaalli ma jiro wax nii yaalli ma jiro dad badan oo bara ku bara la yidhaaho nabadiid ku la yidhaaho way ka hadlaan qadiyadan laakiin sababta siyaabaha uga hadlaan waxa weeyaan yaan isku haysanay sababta siyaabaha uga hadlaan waxa weeyaan ciisaha dhibta dhan yaa u keenay annaka taliska u keenay taliskaas meesha joogo ee faamiga ah ee tolkeena ayaa u keenay marka waxa weeyaan
وربتها قرب عيسى كده عندنا يجون بكدن بيه واركي سنين يجوا كدن بيان إنا ما أنت نكون جرمانيان كوانا أيهوب كوديريين هوب كوديريين مركع ومدر جيبوتي واحد أوقفلهم بوا جابوا أوقفلهم حبدا كلية يا أوقفلهم أن أبهنين معنا كلا معنا كلا تذكر هير سومالي لين أما نيمكا إن سياسيين تا أما نيمكا إن دنا السياسي إيه ده ويس كده دنا السنة يانا وادي مقلي نين يدلو قدوين وقفور وين وهالك سوق قالوا فوق عقبة يدي على الويني يد دلار داري يد دبر داري يد أنت ذو حبي بنسي ساقي قد يبرسي وحبي بكيري يك عسك حصار مال وهذا يصير عد كيسي وأنك أضيق أيه كوف يد وين له ماركتي معنجة إيمانك هم جوري قود عي ماركتي هو شخصا وحول هاي الدوني وحول يد إسحاق أودي بإسماعيل عمر وحول يد يك عيسى لقط هوستي سجلين أيه أو ماركتي كعف في عنانية أنت دور على الوين يد دولار دار يد دبر دار أدو حبي بنيس مركا وحويان وحوي ادوك ساسا لو كلا دانيسانيا نو ولبو دانيسانيا او حقي سو وحو جيدنيا يوهو وا هورانو شيغنا وا خيردي خيردي غروغا ددك ميغا امارتي لا سيو او ماركتي ان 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 دي نيمبا دي سوبغي يراي عاني هيبو ربا انو دينيس او سو جيتو وحو يري حاجه مسدا هايد مسدا هايد بودو استلام انتو مريس عاني هي سوبغي حقي سو سو جيتو ملي كي كلا كو فهمه وحو يري وروح اللغلاق يكون في عنتي إنه دابو وحوين هذي أدون كان عاد لجان قائد ويدي وسياسة ده هدقي سموي وسيابة وحس عضان أدوح ويدي دود إسدق ترتدون وواحد دقل إسكدك تدون ودو هاي إسكدك ده وحويان دعس كاجا للوريجي وأنا للوريجي دعس كاجا وأنا للوريجي وهذا كيسين مانتا جبوتي دلمك جاجدا بعدك كهرادك بيلا أنت شغلا أنت dal yarada niic da ku haysay maareeyti baraha bulshada soo wada galeysay shaqooyinkii laga eriyay meheradoogii iyo shaqooyinkoodii laga caysay rasaasta lagu leeynay dadka bulduqo masiibadii ka dhacday bulduqo tamaanta hargeysa ka dhacday bulduqo ka dhacday ka weynay hanti bulduqo waxa ka dhacday in dhimasho waxa ka dhacday maareeyti bili aadantinimo ka dhacday cid soo gurumatay cid ka tacsiisay ma jiro umada reer jibuuti waad ogeydeen umada reer jibuuti baan adey sameysay oo taliskaaba sameeyay macangiga marka de waxa weeyaan in maanta waxaan arkaynaa oo noo muuqata in aan dadka qoomiyadda ciisaha la yiraahdo Djibouti in laga tirtiro sida Ethiopia ba in looga tirtiro la doonayo looga tirto dadka reer Somaliland anu dadka siyaasinta iyo dadka waxaan ka hadlayaa maragtay in danaysayaasha laakiin dadka shacabka reer Somaliland ee masaakiinta ee xamaalinaya ee danahooga ku soo faya ee maragtay dukooga dhisanaya ee shaqaysanaya ee noloshooda la tacaaliya wax ceeba iyo wax dambi ah iyo wax xumaana minna naga magiyaan laakiin waxaan ka hadlaynaa waa dawladda ku hoos jirta ee maaragtay ee jiraab ku hoos jira laga dhigay waxaad arkaysiin in dadka reer Soomaaliland maanta way isku tashanayaan wadad isku tashaday wadad wax qabsanaya war dadka ciisaha la yiraahay wadad ilaahay duligu meesho kaga dhacay ma garanayno duligu meesho kaga dhacay ma garanayno wadad la duleeyay kakaa qofkii maxaanku u dhaayay in ninka ubadkiisa masarif waayay wafaad ee wuxuu siiyo waayay ilmihiisa in baabuurkii uu shaqadiisa wuxuu ku yimaaday waayay isagoo ofisiyada maaragtay in ofisiyada taa oo dawlad dhan u shaqeynay ee kulku intaas oo xiriiray dhinac walba ka eego warqad qor oo xagan u kacay ninkii caymaday ee lafiisa la orday tani wax laga ordo oo laga hajiray u baahan tahay ee Ethiopia u orday ayaa diyaarada loo kiciyay oo Ethiopia laga soo qabtay oo wiib ka soo qabtay ninkii umada reer Djibouti ee danyarta dhacay dhowr jeer boo dhicitaanka xagga Hargeysa ayaa laga dhacay hanti Djibouti laga dhacay Hargeysa la tagay anagu mid waxaan dhana dhicitaan ma oran leeyahay waa tuugtuug si dhacan dhanaayo tawarshada kookaha iyo ina geela arab taas anagu waxaan dhana waa tuugtuugin tuugtuugti si dhacay uma taas anagu ma idhaahu waa wax laga dhacay in dadka laana kulkii la furayay dawladda Djibouti oo dhan ba tagtay oo furtay hayd meesha waxa la dhacay haday tahay dayagu ma fureen oo dhagax ma dhigeen marka taa ina geela arab waa kaaga waa tuugtuug si dhacay weeyaan waa tuugays tuuginis dhacday ba la dhaahu taas dib kulkooraba tuugay tuuga dhacay weeyaan kaas kaas aan kama hadlay
لكن نكي فرت نكي مجا محن كورا فونداسيون يوجي لعقت كقاتي دت كم مساكين تا لحوح دبي جات كيبيني دمر كم مساكين تا إيه ماركتي وحوجا حنرتك جاب كوروسنا يي طبنان كسن إكس أي مالا عد أو جالان نكي لبح صدي وهيب ما أنت روحي العدي مو ساقبت تدي على دوفات كو ساقبت مو كو ساقبت وحنا رهنا لما كم ما سنكو iskema ciliyaan dadka kala kama adka dadka kala kama hor tagi karaan islaan yar oo qabaan oo iyagu qabaan oo guriga uga fadhido ay furi karaan ay ka saari karaan guriga naag wala qaba wana la fura madaxweynaha gabadhu dumarka u fura madaxweynuhu xitaa oy oran karaan gurigaaga ku eko halka ku xabsi karaan ayay baraha bulshada la soo fadhaysan islaantii baa naga dhacday dhulkii bay naga qaadatay ciidamadii bay naga qaadatay dhaqaalihii bay naga qaadatay boorkii bay naga qaadatay dhan wasiiradii bay naga qaadatay wixii oo dhan bay naga qaadatay iyo halkaan nabad dil soo fadhiya war kartidii uu wihii uu ku soo qaaday Fuad Yusuf Cali oo gaajo ka baxsaday Djibouti muu maanta ku soo qabtay dewaaka u geeyay waaka deeq waliba ugu daray waaka waliba deeq buu ugu daray lacagtii hargeysa dadka masaakiinta laga baxsaday dadka masaakiinta reer Balbale ee Djibouti lacagtii 500 kun qof 500 qof baa laga baxsaday lacag 500 oo qof lacagta Cabdirashiid uu xiray waaka ninkii qaatay hargeysa ganacsiga gubtu ku jiray maanta wehiib uu diyaarad kale intuu qaaday ugu geeyay qayb kale ugu daray war dadka waxba uma haysiinay dhaafa meesha nimankan fashilmay ee mamasanow ku baray bulsho soo gali iyo ku caaytami iyo ku dawlad ku jiri iyo ku meesha joogaba waxba uma haysiin dadka dhaafa dadka ilaahay masiibaha inagu rido waa bil Ramadaan waa soomanahay ilaahay masiibaha inagu rido masiibo ayaa dadka ku rideen waad baabiseen waad barakicisen waad bahdisheen waadna nabiseen masaakiin baad ka dhigteen waxa nooca daatay ninka odayga ee halka soo galay ee Hargeysa ka soo galay ee yidhi in nimanka Isaaq u dhiiba buuri yaka Ciise ka dhabay walcodkii waad haysiintay u dhiiba buuri booliska intaad calool weyne iyo dalool dheere iyo dalool weyne aad u dhiibanaysiin warma booliska Hargeysana anagu ku doodaynaa ma booliska Hargeysa iyaan ku doodaynaa anagu waxay ka dhigan tahay waa dal maaragtay dadkii lahaana la tirtiray wax difaacana lahayn la iska boobayo la iska bililiqaysanayo dhinacii doona loo jeedinaya maanta amar un baa lagu soo lidhi taga wafti iyo lacag waxa la ururin doonaa balaayiin baa laga ururin doonaa Djibouti oo loo geyn doona Hargeysa oo maantaba xitaa la qaaday madaxiigii dadkii garba Ciisena waxa la yidhi qofkii ka hadla soo xidha warma dadku miyay ka dhiig fiican yihiin may ka sarreeyaan dadku miyay ka dhiig fiican yihiin mise way ka sarreeyaan marka inta aad reer u ooyeysiin eed qofqof u ooyeysiin eed jilibjilib u ooyeysiin ee jufujufo u ooyeysiin war canfarina ma noolo waa wax weeyaan wax alla waxay hayaan ubaqii tijoora waxaan ku leenahay dhaqanbaarka soo dhaco biyo ma leh baadiyahooga wax weyn gaaja indhaha ka tuurtay wadooyin ma leh beera ma leh waxba ma leh ganacsi ma leh way baabi'een iyaku war istaageersada oo canfar iyo ciiso wadankan ininka calanka qaatay oo inin la siiyey territoire canfar ciisa bay ahayd ciisa canfar qabsada wadankiina oo maaragtay gacmaha isqabsada oo kuwa istaagsta canfartana aan inigu diray kab dhexbaxa wadankan xoreysta haddii kala niba jasiiradda uu leeyahay xoreysto waxaa lagu kala baxo oo sidaa iyo Cali Sabiix waxa ayaga Itoobiya ku biirsanaya iyo meel kale la galayaaba jasiiradda yar leenahay aan xoreysan anagu waxa weyn haddii aan ku jiidan ku jiida waa noqoto canfari marka Ciise hadluu yiraahdo war Ciise dhulka meeshi way baabadeen ama sida uu canfari iyaduna alaabta soo qaadanaysa ilaaday may ulku sidaa noogu baabacsanaado waxaasi ma noqonayso war meeshan waa isla baabi'i qoom rugmadaan noqonayna dad la dhaqan duuriyay oo la dhalan rugay baa noqonayna u dhuka lagala wareegay waxaan idiin sheegayna annaga Djibouti maanta waxay noo haysi ma jiro haba yaraatay dadkaygii baa ku dhamaaday dadkaygii baa ku gaajoon dadkaygii baa ku ciiloon dadkaygii baa ku miskiina dadkaygii baa ku baahan dadkaygii baa wada ooyaya dadkaygii baa rasaas lagu leenaya dadkaygii baa rabadaanka maanta waxay ku soomaan biyana haysan dadkaygii baa bilaa shaqo ah dadkaygii baa dulman waxa weeyaan
ورماش جيبوتي ورماش وتاكل عيارها وذا يجي لي وتربي عيال الناس تي بسعود